Hello, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alaa wa hasitaasa naga daawreysan oo barnaamijka igla show oo caawa habeenadu kala qiimo badan oo habeenadu kala sharaf badan oo xilliyada qaar kood kala duwan caawa barnaamijku weligeeba kan oo kale mabaan aragba mana soo hor fadhiisan. Marka ugu horeysa waxaan joog sumada Soomaaliya hooyada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho wax beach view baan joogaa oo hotel ku yaala Muqdisho gaartiyan dabcan sida ay noogu marti qaadeen sida ay noo sharfeen iyo dhammaan reer Muqdisho dhan aan uga mahadcelinayaa. Habeenadu waa kala xiisa badan yihiin caawa oo waxaan idiin hayo caawa dadka iyo adduunyada arla yaabtay baan idin idhi. Mar kale waxaan u mahadcelinayaa oo aan aada ugu faraxsanahay ikhyaarta dhallinyarada iyo dhallinyarada cuslaatay iyo intaba waqtiyada badan iyo xilliga badan na geliyey ee nagu sugayay halkan ee fanaaniinta iyo annaga iyo intaba iyo TV-ga RTN sugayay ee waqtiga noo dulqaatay ee kolba aan ku soo yara daahaynay aad baan idinka raali gelinayaa. Waan idin qancinaynaa, saad noo sharafteen si ka badan ayaan idiin sharfayaa. Waa tahay mar kale waxaan joogaa magaalada Muqdisho, fanaaniinta ayaan u soo noqonayaa. Dayax dalka nuurka, dayaxow dalka nuurkiisa dheh. Waan hor cararimiyaa, dayax dalka nuurkiisa. Oo walaashay iga yar iglan soo dhawow, kusoo dhawow magaaladaadii Muqdisho, kusoo dhawow caasimadii dalka Soomaaliya Muqdisho, liida cadee kusoo dhawow iyo beach view. Walaal aad baan kusoo dhaweynaynaa, si kale gooni iyo kusoo dhaweeyay haddii jiri lahayd waaban cirka iska daa beach view korkeedan ku saari lahaa. Kusoo dhawo marka aad baa mahadsan tahay Sacdiya Siman igu dhiib. Sacdiya Siman oo aan waxa badan aanu aan lahaa goormaad Sacdiya hor fadhisanaysaa, goormaad daanta hor fadhisanaysaa, adduunya oo dhan baan ku yidhi Sacdiya soo daa soo daa. Horta kusoo dhaweynayaa walaalkaaliya, aniga waan xiiseynayay barnaamijyadaada, waa istahay mar un England goormaa soo fariisanaysaa ee ku wareysan doontaa? Yaa kusoo dhaweynayaa England kusoo dhawow magaalada Muqdisho, waana markii kugu horreysay sidaad noo sheegtay. Kalila aad baa umahadsan tahay Sacdiya, aniguna waxaan ku leeyahay dacaawaaba ii farxad cabdijaanto. Marka hore waxaan ku leenahay walaashay soo dhawow, waxaad kusoo dhawataa caasimada dalka Soomaaliya magaalada Muqdisho kusoo dhawow. Soo dhawow midda ugu fiicnayd aanu kuu samaynaynaa, waanu ku samayn doonaa, haddana waan ku samaynaynaa. Waxaan ku leenahay afka laga hadlayo indho quruxsanay inuu hooyo ilka caseyma adigiiba. Halkaa igu jooji, igu jooji. Aad baa mahadsan tahay. Waxaan ku leeyahay daba maanta laiga badiyo, waxaan ku yidhi heesaha laigu badiyo, jaranjaradan ordu ka cararaya, waan ka sii daynayaa, waan ku yidhi. Aad baa umahadsan tahay. Waan kusoo dhaweynayaa mikrofoonka, dayaxii ku soo celiy. Hoono dayax dal nuur shee. Hoono quruxay dayax dal nuur shee. Horta mar kale inaan kulanno oo magaaladii Muqdisho ku kulanno aad baan ugu faraxsanahay. Sanadkii maxay tahay bilo koorso maheen? Sanad iska dheh ayaan magaalada Nairobi waxaan ku yidhi waxaad ugu sameeyey soo dhaweynta ajiida barnaamijkii ugu khatarsanaa ee RTN TV ka baxa. Caadi ma ahayn history bay noqotay, dee waa wax taariikhda gala ee laga sheekeeyo. Hodan ilmaheeda waxay ka sheekeeyaan baan habeenkaas dignay. Mar kale waxaan leeyahay aad baan idinku mahadcelinaya asxaabta barnaamijka TV-ga RTN iyo barnaamijka England Show kasoo qayb galay ee hoteelkan caawa beach view aanu ku qabanay madaxda beach view-na. Aad baan ugu mahadcelinayaa inkastoo ka qayb qaadatay dhammaan intaasoo qof oo u taagan ee heeganka u taagan ee barnaamijka qabanqaabadiisa iyo abaabulkiisa iyo muuqaalada quruxda badan idiin soo gudbiyay, iyagana waa u mahadcelinayaa. Dayaxow walaalo mar kale isoo dhawow. Si fiican walaal, waan kusoo wada dhaweynaynaa innagoo dhan dhallinyaradeenna iyo gabdhaheenna quruxda badan waan kusoo dhaweynaynaa. Especially waxaa si khaasa kuu soo dhaweynayso gabadha, maxaa la ii sheeg sida khaaska ah, sideen walaal u tilmaamaa? Waxaad ku tilmaantaa si yaroo qabow mugtaadabka hadhadhar, si yaroo macaan inoogu tilmaama. Gabadha ugu sharafta badan dhankayga farxiya baa kusoo dhaweynaysaa, iyadana salaam baana kaaga sidaa, waana tan xaggaagan fadhida. Arxiya aniguna waxaan leeyahay murwada koowaad marwo labaad ma jirto, marwada koowaad iyo marwada ay ku dhammaato un dheh. England marwada koowaad marka jir waa un baqaabi, intay marwo kale ka jirtaa? Marwada koowaad iyo marwaday ku dhammaato waa xagga marka bas. Arxiya aniguna waxaan leeyahay dumaashiday walaashay Farxiya xaaska dayax dal nuurshe, iyada laftirkeeda mar dhowaan mikrofoonka idinku dhiibi doonaa,
iyadana salaanta iyo kaliya laabka iyo soo dhaweynta iyo hodan yarna waxaan ku dhahay anigana salaam hodan yariga gaarsiin hodan waa lagu geeynaa bal bari ee la barka ku geyn doonta adduun ilaahay ilaahay sukiin barakeeyo faamiga quruxda badan ee soomaalida aan bikaa amaan helayn baan ku dhahay faamiga quruxda badan waa in loo duceeyaa maya maya eeyuu ha qeyl qeylshaan dadku iska soconayaan baa la leeyahay faamilku wuu soconayaa waa tahay aad baa faamiligana aan mar kale waxaan leeyahay maynta dumaashada farxiya soo dhaweynta waan ka gudoomay salaanta waan ka gudbay iyo dhammaan hablaha quruxda badan dhallinyarada ina soo hortisa waa tahay barnaamijka lasoo noqonayn ardaya mar kale waxaan ku leeyahay caawa beach view ayaynu isagu nimi in badan baad laydin igla balkaalay meeshan si fiican walaal waan jeclaa inaad mar un xamar cagta soo saarto dee ma kulana anigu dee dadko kale ma aqaane iglane walaal ma reer xamar baa tahay mise reer hargeysa kara aniga somaliland darbaanahay waa adigii tiri mar baan soomaali kaa dhigi doonaa intaas kaftankaa nooga ekaaday iglane ari somaliland darbaana xamarna ma aqaane waa in adigaysaa dayaxda luursha waa adiga habeenkii yiri dee waa anigii ku keenay waad fadhidaa liidaad fadhidaa caawa welcome maka walaashay hees yar baan kac kaaga siinayaa inaad si wanaagsan ugu soo sida janan garbaha garadadu simeen guteenkii galbiyen salaan gadisaato iglanay gabdhaha gaar baad ka tahay dhul guduudanoon gogol doonin iyo meel galoola iyo geeska afrikay gogoshaadutaal geeska afrikay gogoshaadota waa ka walaal soo dhawow walaal soo dhawow haddaad dacislaan soconaysa kabaha baan hore kugu sii qaadaynaa waa ku kaa marka waa tahay aadbaa umahadsan tahay aadbaa umahadsan tahay dayaxda nuusha oo aniguna heestaas waan kaaga mahadceliya maadaama aan muqdisho ay tahay markii ugu horreysay oo aan cagaha soo dhigtay oo weliba si yaroo qurux badan iyo sharaf leh waxaba i haysada haba ka noqon oraal ha ka noqon cuntadii bariiskii baastada kuuma diideen waa cunaysaa marka walaashay soo dhowo aadbaa ugu mahadsan aadbaa ugu mahadsantay aadbaa ugu faraxsanayna fanaaniinteena quruxda badan ee qiimaha badan iyo dhammaan shacabka reer muqdisho ee barnaamijka eagland show caawa aan ku qabanayo beach for you magaalada muqdisho ay igala soo qayb galeen heesta ugu horeysa dayaxoo dayaxda nuushow soo maaha walaal heesta ugu horeeya maxaan ka dhigaa adoobaur dareerama korow been maraxaal baur dareerama korow diyaaro meel ma seedaasoo ana badda ka dabaala iglandiileya dileya ada luqadaas ma fahantaa iglan luqadaas heesaasaan ku bartay bade waadan i xafidsanaysa cadan soomaa reer bay dhabana kaliya laabiyo salaan inta reer bay dhabana joogtana salaaha layga gaadhsiiyo idulaysa mar haddaan maqlo waxbaa la dulaysanee jacaylka idulowsadee baan ka gartay soomaahan walaal jacaylkunbaa dadka dulaysada cidna cid kale ma dulaysato laakiin muhiimadda maaragtay horta dareerteena waan aqaanaa iyadoo waay soo baxday walaal haddaanan toos u aqaan iska daa luqada haddii ilaah yiraahdo insha allah hargeysa cadey magaalada aan ugu jeclahay magaalooyinka soomaalida mawaalan tahay maxaa ka gaarsa waa inaad hore ii sii wadaaye ya hargeysa cadey magaalada aan ugu jeclahay magaalooyinka ay soomaalida degaan hees baan usoo wada haduu ilaah yiraahdo hees baa kusoo socotaa idulaysadena hadayba jacaylba haddaan maqlo waxba u dulaystay kolley waa untad uun waa wada yaala iglanay horta dhibaato ku haysato marka aanad luqadda aqoon dhibaatooyinkaan oo kale intaa kula kulmaan idulaysada waa idilaysaday baad caawo dhan leedahay kadaa luqadda walaal sacdiya sima la gudbi waa tahay adoo mahadsan tahay sacdiya si mar kale soo dhawow soo dhawow mar kale sacdiyaay way dhowahay walaalo in badan waxaan lahaa goormaa sacdiye iyo heesaheed wada jacaylka ahaa ama eber baa xataa waxaad wadeen wixii oo dhan goormaa talow hor fadhiisanaysaa caawa farxad gaara ii tahay haniyey aan dhehe iglanay hani jacaylkii mowtaha hani haddaa maqashaan waa jacaylkii jacaylkii ku dhadabaysaa ka soco waan ku marka farxada tirada badan farxadda baa iga yara boosay hayla yaabin iglanay markaan yurub ugu imaado waa usoo socdaa insha allah anigu laalkeyga cabi daanto markaas baa hee eber miya wuxu dhan ugu dulmaraa laakiin caawo hees cusub baa wadaa haye eber miya caawo waa laga toobala baxay waaba dee waxaa ku yidhi heesba hees isagoo dayax la yidhaahda bay wadaa dayax
هاني نوادق عن خالد منا هاني يا بيبي يا هاني يا ده مقص موتاي وحوي وتعال تعال دافي لما أردن كرمت كليا مركز سول دوا وعاء وح كوتشو قد ما قال دي مقصو يا بيج في يو يا تي في قار تاني برامج كإجلان شو يا مرتي يقو تعال صح وانو هاي وان دوا هاي مركز لي مر لبات لكن وح لقاها بعالي نقصو لوينو ما دام عمرك متاعي يا عيسى كيفان كاره بعاء وروا وين تعز كوي هذاني سودا وين ما راح يكسر وين؟ سوماها أيضا نمك تشاهد كوسودا وين؟ أديكون أر تي إم كوسودا وين؟ إيه وحنا كوسودا وين يا؟ إنك استو أن هذي هور أنا أساس إسكو يرفع نين لكن وحنا كلش على سيف أنا قاعد على هاي إيه قاد الله وما حرست بقرض عتك حالي ما قليف مقال إنك استو عتك إذا أنا كيني كريم يعني وأكل دجا أنا أقول شرف طيب بروي أقول شرف أقول شرف هاي أنا أقول شرف inakini aniga imide koode martiyo kalaba tahay labade ilen ha chamta umito melalaha tie marikee wuxuu وادينا دي ماريسا اتنينا مسؤول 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 تايل من كايغا هليكام وحا ما قشي بعيد مو قاد إذا تري معنه با معنى هو بيشيك إذا اللغضة أتكي حالي مقاليف مكاني كرو لكن وأتكي لي قال لي ما يبادي قو شرفتي بانكوري الله قو شرفتي فنانات بانكوري ولا يسكيلي ولا يسلاقي أياد قو شرفتي أتبادو مهد سلطة هاي مركلة وحانو مهد عليا مضاحة بيج فيو إيو داول ياشا فرحة بدني كالصوغر اسبشالي حسن فهد حسن فهد dan soo waxaan ku jecelahay markaan barnaamij soo sameeyno oo barnaamij ku casumo isaga ma iga sii horeeyaba xiiq dambe waxaan ku wariyay isaga barnaamijka ila wada hadba xubna soo booda markana waxaan galay soo dhaw aad baa u jecelay thank you so much wallahi subhanallah heesaan heesoo ugu horeysa ee aan rabo inaan soo qabto ee saaciye siman ee caaw barnaamijka anoo farxadii tahayeenka ugu horeysa aan soo hor fadhisano xalima qaliifow ilaahay oo naxariisay fanaanad weyn ay ugu sharaftay heesa u sida أبوالي مقالية مهدودة اللحن كواحة اسكالي محمد جبوتي مزيقاني استاذ سوحايو وهكا نسدح لكو السلامايو وهكا ساهيس سو لكن ضيح شاكلي واي سعدي هذا كبض المتشعلة ديتشي ديتشي فصح فصح
waan dhowahay England. Waa adigu dhisaynkaaga horta waxaba laga qayliyeeyba. Dhisaynka kalarka waxa ku dhacay ajiibaba. Soomaaha. Walaal dharkani ma yaani waxa qolti practicalka ku soo labisay. Iska daa meelaha saa ku soo labisanay. Walaal gabadhii ku soo labisay waan ku dharka rag dhinaca saa laga qaatay moqtaay. Inaad gabadha ay ugu dirin. Istaynkaaga idilay isoo dhow markale adigu dhahaysan waad ka bedelanta waxa waa dhaanto. Waa si fiican waxaan rabaa horta adiga maadaama weli soo dhawaytaan ku jirno waxaan rabaa dhaanto inaan kugu soo dhaweeyo. Dolane yar tandere ilaahay u dambeeye dalil balaahayne odkeeda ya abado ajeed ya ku dubto hargeysa ya la aada waasitin ilaahay ha ku sharfaan ku waa badhaantada ugu horeysay leegu soo dhaweeyay abdi dhaanta ugu soo dhaweeyay walaal adhaantada balan horo ugu sii socona abdiyo abdiyo amaantaada maba koobi karo balan horo ugu sii socdo dhaantada ugu horeysa maanta ugu horeysa waxaa la yidhaahaa halabluula waxaan is leeyahay adeeba kugu socotaaba waaba saxo caaw heesu baan ay ugu socdaan waxaan dhamaaday kugu socdaan haa waxaan ka soo ma hadda heesu baan ugu socdaan caaw way dhan tahay ma walaanta walaal heesaha dayxo ma istir igla ma ba jacaylka ugu horeeyaba jacaylka ugu geedaaba noo yimid jacaylka ay kugu horeeyay igla jacaylka oo geedaa noo imaaday ma jacaylaan jirtay igla samaan haa si wanaagsan samaan haa tayxin taa bilaayo saaw raadinaya qulaaday taa jacaylkaagu ugu horeeyay abdi dhaanta wuxuu dhig jacaylka igla jacaylka oo soconaya macnaa heesaa iyo waxa igla hadda dhibaatada waxa u qasay ee aa u raadinaysa wuxuu abdi dhaanta dhaa inuu abdi dhaanta calaado miya ka xuntaan ma yanaa sharafii taaray sharafta bal hees badhaantada badhaantada igu sharaf aan ku igu sharaf dhigay Yeah.
waa saay
برامشكي دلي يرضى يسأله يدلي يرضى برامشكي أرتيني برامشكي إجلسوا وحيس قبل أيام ضيحوا سفيعة ماشي تجي هاي خلاص سفي عن أقرح بدن أي يسولوين سوينا أحسن خلاص وحبيين نقرن يسابين أنا حمر ولقي حتى إلى بعض كل مسكح لك سعد علي لا والله يعني كسولوين قفسنا أقص لسي جبرسنا أقرح بدن بعطاي هوش هذا وضو أنا أقول برامش عشان ودي ستين كغير تواب طبعاً وحلقة يا بقار بدر إن شاء الله أصحاب تكمل ذي نهالك تجوعان أنا أقول عشان برامش كي تيجي حاسة ما ينيا أو أصحاب تسر شيء كيسنا هنا أيا واحد كوري واحد ترد اللي يرد تبرع مرك دباد ليج يا حقو تبرع سيف عسا مرك عسا أنا ما فانسين مكتئي حق إنه والله يسوي بلمي وحلي يقول تيجي حاس and قف برسس تهدد ركتي كعرب كبد قف بعس ترى كسيبود كي كرابيش كش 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 مهن كي لا تشر ساقو صايع أنا أرد كذا بحنا كنا حتى كمان كعرب سيفي أنا صح أنا قابوش إسكال لابي أو بيرت نبت تشوعة أو برامش كده ليه رداسا إسكو ها هاي سنة أيوم بقلا ديك ما كده والله إيش وحلي وارد اللي يرام حين تديك أكنت برعة أوكي كوفي الحلم يو بابا إن السلام عليكم إيه مولال ها عليكم السلام أي أيوة ما عندنا هنا يقول إبراهيم شو نقدم وجهي حل مرولال دقيقة صباح هاي مركا إن ما في أصحاب إبراهيم شو كأوس تلعين وين تشوجينه مركا صح كل هاي ولا وايد كذوب يا دلني رضا ما يذكر رئيسيه ما يولال كارك كارك دي كارك أبا أي محاجر محاديك لك كبار يا ديكا ديك يا ولال سلي ديكا تلقى بار يا صباح سيدنا يلا يا كدبنا خاصان نحن كوري تمشي مره اختار بانو بيرتي لما دارو تشوغناي اي مركاس انا حضر ما كوري وارنا كتا وا مركاس لي ما صابع دكب انا ما دي بان كوار برو اي سوغا ادي عبارك ديحو ايا حضر دقاجلي ما يا اساس ما صابع حدو وا بحي ولا وي سوا ما حي وار دد كان اوه ماشي ما وحن وديبا indig waxaan ku dhigay irbadiyo digbaratii ka daa hore ugu socod waa maatan tahay ila reeshay ka soo bakaray su'aasha saatay si aad ma haysiin markii dabaday xoolay sheeg wax lay guuri asaa ku tubraxaro dhig hadda dhigii la rabay taa laga qaadaya kadeed ba heesta la kadeed imisa qofalka soo fadhiyo oo aan wajigiisa iyo magaciisa intaba garay jacayl kadeed si fiican jacayl ko dhan ba kadeed ka sameeyeen walaal ilaahay ha kadeed ma dhigi karo waan iska rabnaa koobe anna dadku dhanbuuna kadeeda ana alxamdulillaah hadda ima kadeeda horan uga socda koode ee dhalinyarada kale ku dambeysa kadeedkooda eegona allah ka baxsho heeskan kadeed baa leeyahay waxa sameeyay abwaan reer maraykana oo leeyahay maslaxaaji oo anaadu salaamayo laxanka waxa sameeyay ustaad qaliya isku magaalatiin reer nairobi saciid noor gorojin ishume muusiga waxa tuma macalinka yusuf magan ibraahim subxaaya دي عطفه وانيقا حقاني بيج فيو كخيلين البرامج كش اقلا شو كاهي اي بحي كل خوري عشاقا كبادي كور ريستي كعان كيحي صحاقي شافيه كمان انت وارا كاهي يبحي كل خوري عشاقا كبادي كل ريستي كعانكي حس هاقي وشافيه كمان انت وارا كيالي كل كسرته ودناها كشكي الله تنان كبيري ما حيلك كان انت هذي
حالك ما حالك عن انت هذي كيالي قول كسرته وضنها كتكي دحيلي كشكي الله تنان كبيري مكابا حوت بوي جايو كويالي بوي لا دحقادي كذيد ميان دلبدي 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 كذيد ميان دلبدي مكابا حوت بوي جايو كويالي بوي لا دحقادي كذيد ميان دلبدي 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 كذيد ميان دلبدي ساوي سانوكم يا كلب بحذاني دنكي جين تنك بايي حدد كلا هذي نيسي كنبات ها ساوي سانوكم يا كلب بحذاني دنكي جين تنك بايي حدد كلا هذي نيسي سوني دي كبتدي تورتي كفيو كلا ديري وي كروي الووضا عندي ما كلمان ما كلمان بابور مي ما كلمان ما كلمان بابور مي كالسوني دي كبتدي تورتي كفيو كلا ديري وي ورويل ووضا عندي ما كلمان ما كلمان بابور مي ما كلمان ما كلمان بابور مي مكة بحوت بوي جيو خيالي بوي لا دحقا داي كديد ميان دلبدي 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 كديد ميان دلبدي مكابا حوت بوي جيو كيالي بوي لا دحقا داي كديد ميان دلبدي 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 كديد ميان دلبدي دلبدي واتاي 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 مركله وحن ليه هيا نمهد عليا دادوين حكي سوق يبقى لي برغرام كي إغلا شو يوتيفيق آرتيان وعاو آنو تشوغنو من وحن شو قطيع هو مجال كذا يا سعدية يا عبدي ومجال ده وحن شو من على ما تصعدون سيدا شرفت لي قيمة على الدك دجال إبرام مش كأيجو هير جلسينا ده هذا اللي يدك هو أي أيضا شوقني أنت صقفنا ما بهير كلام بقى ولا شيء ما غير بات هاي ران كان بات هاي هذا الكثير هذا سعيد ما هو إن إسلام ركيب الله كده خا إبرام مش كستو ترى هذا واقع وين أنا لقط قدنا سعدية سيدنا يدي عور هالك هذا يسوع سعدية يجو بيم هرت سعور وح إبرام مش كفنانين تا سؤاله لو يديني أمتيرتو سببته السمنة يطوب النانتير يبغلالته حين ما تفصل كشيء حين ما تبلاوضي وح صارن عوا كرو جبود وانس صار دويني ناوى إسكو هسي نا إنك يا شعب كنا داونا يا أصحابك يدك كدون كرن إنك داونا يا أنت بغلال كوري نصهر فديا تكلم مك قاضينا خرط غير حمر كهير عن رهضو غير مقدسنا شعيرك وادو تشيل عصام سعدية
oo u naxariis badan siday hindi u daawari bay wada noqdeen hindi wada ooyeeyaba beentaada maahan horta codka oo adigu horta jacaylka iyo reer xamarka ku wada ooyeeya adigu bari iyo warma ooyday mar raxa bismillaah xariiqisaa male markii siiyo heesaa dayxda mushaa dhegaysanaysaa sadi ma amstid miyaa runta iska shacaa billaa calayg baan ku runta sheego horta ma jirto qof oo jecel aan soo dadku jiraan qofna waa oo soo isoo qofna ma isna soo laakiin tacdi ahaanteeda wali jecel maan u yi dadayso isiman inda adeegeeda iyo adeegeeda indhaheeda ka muuqdaan qof jecel gala iska daayay lugta ku harantisa ayay bacjiyeen taayay iska daayay haya oo kaasa aniga sheer u qaan iska tuuba si aaye you must cry tumne jaane ja sabne dikhaye ab ko mera dil jaane na sota hai kya karu aaye kuch kuch hota hai kya karu aaye kuch kuch walaal jacayl baa laygu dhalama adiga fahmay walaal xataa afkii soomaaliga la garanayo jacayl dartii waxaad u xafitay afaf fara badan waad ku heesaysaa walaal xataa ku qalin jacayl baa iyo xaggan ku boran walaal jacayl jacaylka xaggaas ka dhig laga daashay gooyinkeenii barnaamijyadeena kala noofo bal sacdiye igu ceysaa marka waxa weeye eglanay daya horta jacaylku ma tarmid kuma yacni tartami karo waayo asaga PhD uu kusoo qaatay aniga wali masaakiinto yaraab iska ahaybo ujeeda xaalad yaqee horeada xamarku waxaanu reer muqdisho jacaylka masaakiinta lagu bilaabay sidee jirkee waa sidee camal baayooy waya taas ma sheekada waa ka dayax been u sheegay todoba jir buu ku bilaabay jacayl wallaahi muugu wallaahi taas ma gooni waa dayaxay gooni u tahay dayax adiga jacaylka PhD baad ka qaatay ma fahmi aniga sacadiyo diblomad baa wali wadnaa ma tahay wali baad xeerka sugday bar cabdinaanti igu dhibal makarafoonka cabdinaanto haddaad waqtigan jecel jirayso maylaad ka dhalmo goyso baad jiri doontaa niyow taasoo rukowdhe laakiin wiilka ama gabadha aan adeerka u ahay waxaaba la doonaya waqtigan inuu afar iyo toban jir ahaadee waa waqtigan aadna jecel aan jilaad taagan tahay anigaaad ka shaqaysa magaalada jecelka qofkaan la jira waa ogtahe waana ku afidadaaya su-aasha rabaa inaan ku weydiiyo waxay tahay haddiiba aan jacayl kugu dhicin oo aad indhahaagii iyo dhagahaagiiba aad xaadir tahay ilaa qof aad jacayl mootay dani ku dul dhigtay ma jirto jacayl ku dulay oo kugu khasbaya ma jiree haddii aad waxaasoo inana yacni aad tilaayd niyo kan ma raba niyo waxaan jacayl maayo waan iska qaadanayaa yacni maxaad ku qaadan lahayd intee is calaamadaad ku qaadan lahayd ilaa jacayl ma jirmad adaa baadhanaya mootay maya england kumaan oran horta jacayl ima qaban jecel wuu qabta laakiin umaanay imeelin maya maxaad ku qaadan lahayd baan kuri ilaa waad kala doordooranaysaa moogtahay micnaha qofka dabeecad ahaantiisa iyo waxyaabaha noocaa aan ku dhowranayo soo maahan horta hore waxaad keegaysaa xagga quruxda xagga moogta dabeecadda waa wax ilaahay u dhaliyee muuqaalka aragtidaa rabaa marka aragtida maaragtay aragtida moogta dabeecadda ilaahay baa keenayo taasi ma aniga waxaan ku dhowranaa nimankaa ku sheegto kista ninka haayo kista haye ana waxaa wey islaa sacdiye waxay wiilkay aroosaysa ama ay jeclaanaysa ku dooranaysa sida dayaxdalno sheegaarkan dheer oo dhuuban oo quruxda badan oo qasalka maah laakiin hadday lacagtiina kuma jiraan waa tahay xagga lacagta halkay noodhi qaar baaba jira moogta aan lacag haysane yacni aragtidaan kuuri muuqaal ahaan qaab nuuceeya baan kuuri iglanay qofka waxaan ku dooranaa horta hore markii lacagta halkaas noo dhigo laga soo gudbo ninka xogaa inuu dheer yahay oo siibsanka aad siyaasan bir nuu leeyahay waa kuma doonaysa isug bal dadkeeda ha dooratee fiiri nin waxaa raba anay qaadi kara dayax mii qaadi kara he masaakiin ko ilahay waaye dayax camal baa dhibaatoo maa xamarta is xambaaro aa rabtaa ko xabad jim ciyaaro oo murqaha heedhe digis bagle afaarahaysan jeclaayano laakiin dayax masaakiin ko oo saa camal adaa dalbado dhibaato waaye haye sameeska lagu heystaaba haye haye waxaasaa ku dooran lahaa structurekiisa qaab dhismeedkiisa in uu dhisan yahay ninka sandarna uu leeyahy karna uu leeyahay lacagna uu leeyahay dad maaragtay kalar noocee baad u qaadi lahayd oo ku sharfi lahayd
أنا قلت من البداية أنت على كتر في الهاي بلو ماريجا مدوغا يو عطانك جاهز كل ربع أنت على دي طب حاط على الهاي لكن إذا ما نقل عكتها أنت على سيها بتقول جينا سجل وابك بقي لها إن أسوأ حكا هذا مهني ما يحدي بعد استهد أبو سفر كيني في المنتر سفر بعد وقت الموقت هاي كل الكيب بعد أقعد لها إسر الله يكتر مصاحب ده بلو ماريجا أقعد لها بلو ماريجا وابي قصك دنك هي سان المقرينة سعدية هي صديق في هيس وقال لي إيه وحيلة صوت علاقتي أبوان ذير وقبر يرؤاد ذير أس هذا مثلي لين بيس ما ينسو بعد كله ونقول نور ودن كسودن مصر محمد شيق هل كانك سلام يا لحن كروح على سكله أستاذ كيجا أنا جاي صو صاري إلهي كسكون أو مهد علمنا يو داهر عبد الله على سو مزيكا نوح على سكله أستاذ كوين أبهاد عن برنامج أكبر أنت وأقول ما هذا علمنا إنها هي صدائر على سوية أنت تنطي أنت كغيب قاضي طبعا ديتي فصح دي
وما حصلت هاي دقسي دين العكس عشان قف دقسي هسه ما دقسي بلا رضيحة ضيح بيك وسكت ضيح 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 سكت أن سدوا تعاو سدوا أنا جالس كله عاو ما أنا اللي سدوني أنت أن مركلة وحن ليه عبد الدان تو إنسان وحن ما هذا علية فنان إنت قيمة هاي أفضل يسوع الشرفي برامج شغروف لبضني يبغى عاصومي يبغى يسوع الشرفي يرد مان شعبه كسوق قريب قلي ما ضحضة بيتش فيو يجنا سقروح بدل نو سدوي أن وحن كله هل كان أربعين أن يجنا وقنا وقم هذا علية وما فهذا يدنا قيمت ميكاب كعو برامشك كدستي أو عو ميكاب كعذر كيسان يدنا يقصها بيسك وات هاي عبد المركب ما هذا عبد دانت أنت إجلمي وحن أذق فرح صناعي مرهر نوان شغل اسمش خاصة أنا جا أنا هرت السفر بريس النكو ضيع أنا هوس بيجي فيرنا ولا بس لاجي وحكل صوتا الصوابي إيه ها مركا waku faraxsana runtii waan inaannu ku soo safarno meeshaada kugu imaanaro laakiin adan noo yimiday haddana waxa kugu imaanaa insha Allah safiican marka soo dhaw mar labaad marka afraad waan ku soo dhawayna yalla ku soo dhaw insha Allah waxa rajaynaya say walaashii saaciye sheegtay Nairobi aanu soo socono haddii Ilaahay idaado oo rabnaa inaannu barnaamij ku qabanno show فرنسا من هنا في نيروبي نيجا سيجار سو ده بس أنا ناسي صلاة هذا. أي كوري من كعبة؟ إنت كعبة كوري فرنسا سفيني أنا رض. لا استخدم دهونه. استخدم. أنا دلالة ما تسمع. ها. يا ما. وركا. أنت أنا ربعين أكو في تشيل أنت أنا صاحب يا. سيم الربع. سيم الربع اللي ده. سيم الربع اللي ده. ها. أيه. ريدا يلا حنكو حسارة عزكي موسيقى نوح حسارة هنوك أطلباتو مركا دانتا سيان ربعنا أوتا نوغا قادة سيفا عن أوتي بنو واتاي واتاي بيتيغا سيمر روادي يا دانتا يا عبد دانتا Say my robot, yeah, you're a segal me there.
Somali idil kedban su'adi ka dhah soo